soo wareegtay konton sano inaynu u dabaal degayno xorriyaddii aynu ka hananay saddex dowladood oo waaweyn faransiiska ingiriiska iyo talyaaniga waxaa halkan si fiican u cabbiray fanaaniintii iyo dadkii gabyayay oo dhan qaab faneed ayay u cabbireen maalintaas waa goorma waa konton sano ka hor haruubka iyaga ama toobtaha iyaga miyuusan buuxsamin waxa weeye rag baa daadiyey caanihii aynu bilownay maalintaas inaynu lisno walaalayaal ma jecli maanta oo aan faraxsannahay in aynu dhibkii aynu soo marray dib isu xasuusinno waxaynu jecelnahay maanta inaynu farxad ku dhammaysanno anigu waxaan ahay daalib oo cilmi fuqiyan barahayay cawadiya calanka la saarayay waxaa markaan xabadihii maqalna ruuxan maxay yihiinaan dhahnay xaran ahayn waxaa la yidhi waa istiqlaal istiqlaal carabi migu waxaa waaye qofti oo qof oo xornimo qaadato waay marka ku soo dhowaada horta waxaan ilaahay ku faraxsanahay in konton sano ee ka soo wareegtay calankii laakiin calanki waa la ciideeyey laakiin gaata dada dhulka ka qaada alxamdulilaah ilaahay wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay haddii qoom oo la rabo in la halaajiyo oo la ciribtiro dadka madaxda u ah aa xaq la faraa xaqa hadday diidaanna fadamarnahaa tadmiiran horta xaqa allahana tuso awel soomaaliya madaxdii oo laga soo bilaabo anigu magac ma sheegaayo laakiin hoggaanyaashii la soo maray aag waxay ka leexdeen xaqa ilaahay marka ummaddee waxaan idin soo jeedahayaa ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allaahi toobatan nasuuxan horta awel shay ilaahay in loo toobo keeno kulligayna la sameeyey waxa la yidhaha badgal badgal maxaa waayo baddaa la gela waa lawada qubaysaha kabacdi ilaaha loo tooba keenaa markaasaa ama arrintaynu ay ansaxaysa ay meel tegaysaa nabigeenu khayru khalqullaahi markuu madiine ou tegey ummadda wuxuu ugu yeeri wuxuu dahal isku yimaada u dhahay wax kale ma dhihin war aan qayim naqanno waxaa daliil u ah dagaalkii beder islaamku waxa uu ahay 315 waana xarbiga ugu horreeyey waxay gacanta ku dhigeen ku qofooday ay ka dhigeen waxay direen iyo waxay qabteen iyo waxay raacdeeyeen maxaa u daliila alqiyam maanta waxaan isugu soo baxnay sida dadkii hadlayay hore u sheegeen sanad guuradii kontonaad ee ka soo wareegtay maalinkii xorriyadda ama istiqlaalka aynu qaadannay ayaynu isugu nimid maanta qofku markuu fiiriyo taariikhda ummadaha
ودب أخري أمضوه وحيابه يسوى مران مركو فيري أمض قرن كذي وسنجرين أمض بربرتي كنتن سنة كدي مرك الحرية قادتي سيد أرمان شرمان تجوك نجوك قفك سيكلا أيون نقونا يا ودم قانا يا وكخم أنا يا وحاس الدولة إن شاء الله تعالى هدين نصدح وحيابه ثمينه وحن والقبة حيا إن شاء الله مدة كوباد وحوية إلى إنه إيش أقبلناه وهل إذا أكسبت نسين وجره من لو رجع مالك من نجوى حولا يهاي أمد لما جوما يستو هدي أمد عسى أيسن جوما يسجى دي أروى هاي نيادو هدي إن أقبل سنين جوما يسجى مرك وحن كوضع النجو حالة هدا عن كل جرنو النجا أيا أقبلني دتك أقول هذاي هدي دتك مرك دي أروى إلى كبر حان أرنتها يدا وأن كبر حكرنا إن شاء الله تعالى مرك محان كجبر حينا إلا إيش أقبله إلا إيش أقول هذا إنه جوا حلا أكسب تنسين وجره إن أنا أبنا هاي إن أنا أسكت دنا هاي إن أنا أسكت ديننا هاي إن أنا أسكت مصلحتنا هاي إنه سنقف كلي وحكين كريم إنه سنقويس أما قبل كلي قرن نقان كريم إن إنه أرنت أسيادة إن إنه أنا وده استعجل هذيك الله قص حضو الله قص تواصل أنا الله قص شقي يا أنا الله قص وجهه سيد وردك عزيز سلوس على الله هاي بحرود الدار ميا dhalinyaradii la qormada ku dhashay oo laga yaabo 25 sano dhalinyarada jirta maanta waa hooyooyin maanta waa aabooyin maanta waa akhtiyaal iyo adeerro laakiin qarnka Soomaaliya ma yaqaanan mayra soo marin iyagu ceed maari waddankii waa la duliyay waxaan insha Allah jecelahay dhalinyaradii la Soomaaliyeen oo 25 sano maanta jira oo hooyooyin noqday aabooyin noqday laakiin qarnkii aan soo gaarin إن ودك قيمه سي تاريخ سي برتان إن نقطان ضدك ودك وشو قرمان لها يا مجلس إن ما غير رأي أن صورا شروع عياه قامين يسقي أن ميكروفون قدوريا شروع محالبا دلكو محقبا كلا درغو مدنبا دين حوركونا مفرلبا حنونا كدن خنيه بايقودو تيني وحن كدن خنيه دادكي وحن درامي دلغونا هايستو دلو ما داداشان دالكينا وحق قبطان دخوني ما وحاة دلكان دين فارين دو مركو يا عرورتو داركلان حشونين وردادو يا دبالي سيدي دادكي هوري نولا هلاقين دقالكو محالبا دلكو محقبا كلا درغو مدنبا دين حوركونا مفرلبا يو اقا ومو تعمقو Fadikudir at the coffee shop. Tuna great chat. And the only thing the novice could talk about is who's land there and who's land got. Y'all kabilistic people know what I'm talking about. And I guess the whole coast became a riot because it's funny how we Somalis unite under the flag of a pirate. I guess there's no consequence because if they get caught, they come to the States smiling. Smiling and leaving my country, you see. See, over here, we cry about one homeless child. Out there, I seen an entire family. A mother with two children sits on a cardboard box. Each day and at night, she sits there outside of a mosque. Right there, she begs on the first step of the door as she notices those who are devoted and those who play religion as a sport. See, the devoted give what they write, what their left hand can't tell. And the others walk by like she deserved that hell. And where would a cop stand when a gunman, when a grandfather gets shot with a tech, just so the gunman can earn his stripes of respect? Now the grandchildren have to watch him bleed, because they can't provide the help that he needs. Because the gunman's already reloaded the tech and he's on the firing line yelling, who's... در از کنان سن وحکو قبین دقال کو محال با دل کو محرق با کلا درگو مدن با دین حور کنا مفرر با The sky is blue and the clouds are white. My flag is blue and the star in the middle is white. I come from a country where we were born to know how to fight. We were ready to win at all times. It did not matter whether it was a day or the night. That was back in the old days. Now I take a look and all I see is a whole different case. You see my Somali brothers and sisters struggling back at home.